بنام بحان او ها مد لغو وينين ايي بشي او داشي صوبانه ان محمد نحريس ايه نبتقلي كوركي ساعه تي ايا مانتي كدع دي دقمده هورشي ايه قبل كقل قدود وقلال ددوينا او ككل يمد قيبها كلا دوان ايه بلشدا سيدا علم ودين كا ارضي دا حرت الدكسي قرآن كا اسكول لدا او دياشا دقن كا وين دالين يرو اقون يهن مامل كدقمده ايا دقاي مناسبات اي قد بالدقا يين حسك دالشدا النبي محمد نحريس ايه نبتقل يا كركي ساعات الله محمد بشار لك بشاري الله محمد بشار يا من يريد الرضا في حب النبي سيد الفضلاء محبته يا أخي لازم وفاض أكيد به الاعتلاء ويدخل في شفعه دائما ويعوي مقام رفيعا على له المعجزات التي شانها فشا بين كل الورى بالجلال wajiyada dadkan ayaa laga dheehanayay farxadda iyo jacaylka ay u qabaan xuska suubaneena Muhammad Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxayna socdaalada dheer ku mareen afarta xaafadood ee degmada Huurshe taas oo ay ku muujinayeen shucuurtooda arruurta da'da yar iyo haweenka ayaa u badnaa dadkii ay munaasabadaani kulmisay waxana u dheeraa labiska isku jooga ay soo xirteen socdaalada dheer kadib waxay ugu dambeyntii isugu tageen goob loo diyaariyay taas oo qaar ka mid ah culimada degmada iyo odayaasha dhaqanka ay sheegeen in ay isugu soo baxeen sidii ay u weyneyn lahaayeen dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee Muhammad ya Rasuulallah Muhammad Muhammad ya Habiballah Muhammad magantada nahaya Muhammad ogaaday waa imamki anbiyaado asal weeyo awarba laga abuuro ikhyaar weeyo ilaahay ba amaane allah nooge xabiibki oon ku noqday bashir weeyo ilaahay ba boqradayo badarka isaga awarta barada dheero samsada barqina bilicda lagu soo masaale allahu hayga baajin baahidu waa xaggiise tirig weeyo tubtii diintee furqaano waxaa taajiray ninkii taladiisa yeelo ninkii taagdaran adaa taageera siiye tilmaan quruxsan ee xabiiba u hayga taginay يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا حبيب سلم عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت سير وغالي أنت مصباح سدور يا نبي سلم عليك يا رسول سلم عليك يا حبيب سلم عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين عبدا من دلعتي الصبع بدا من دلعتي والليل دجى من وفرتي والليل دجى من وفرتي فاق الرسل فضلا وعلا فاق الرسل فضلا وعلا هذا السبل لدلالتي هذا السبل
بل وأمه ودورا يناجونه سجدا ويبكون دورا قضى يا أمه ويبكون دورا قضى يا أمه فألزمهم باب مردته وعن سائر الخلق أغناهمه وعن سائر الخلق أغناهمه إذا زين الناس أسواقهم فسوق المحبين نجواهمه فسوق المحبين نجواهمه يا قرة العيون الله عليك ألف صلاة الله الله مرحبا يا قرة العيون الله عليك ألف صلاة الله الله مرحبا يا قرة العيون الله عليك ألف صلاة الله الله مرحبا يا قرة العيون الله عليك ألف صلاة الله الله أين أحباب حبيب الله الله عظم لمولد حب الله الله من عظم مولد النبي الله جعل صدره نور الله الله مرحبا الله سوكا يا كاني ماشان سوكا يا كاني annagoo ku weyneynayna nabigeega maxamed salaatullaahi wa salaamu calayhi dhalashadiisi oo maanta ay ku beegan tahay bisha rabiicul awwal 12kii ay ku beegan tahay ilaahay isbaan ku xamdineyna dadka faraha badan ee nooc walba leh oo dad cuus oo caajis leh oo dad dhalinyaro leh oo arda leh oo maanta oo dhan iyo xal oo dhan u soo jeeday ayakana waan u mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu ka aqbalo ziyaarada nabiga salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi maxabadaas ay u qabaan ilaahay micooda oo nabiga uga dhiga salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi bacda taxiya ikhwaani fillaah bishaan siday u dhalatay mawluudka waa la soo waday laakiin xafladihiisa qaybna waa dhiman yihiin midii hadda ugu weynayd qayb qayb baa awal dhigi jiray qaar waa ka horeeyeen xaflada weyn oo caamka qaarna waa ka dambeyn doonaan laakiin midii caamka ahaayo annagoo dhan aan wada dhigaynay oo xalay iyo shalay iyo maantaba socotay iyo ziyaaradii Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf oo ayaduna la socotay oo Sheekh ziyaaradiisa wuxuu ahaa Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Ilaahay asagana uu naxariistay wuxuu ahaa ziyaaradiisa waxay ahayd 14ka bishan Rabiicul Awwal ayay ahayd ee mawluudka نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه زيارة سئل لقدر أيا لوس هرمري وتصدق الله صبين لها يقرد الله صبين لها وحال لقدر أي زيارة النبي قال لقدر الشيخ عبد الغني إلهي عيسى سجن هيا له sanad kasta markii la gaaro bisha Rabiicul Awwal ee uu dhashay suubaneena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uursha waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dabaaldego dhalashada nabigeena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV uursha internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.